kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wararka habeennimo ee jarnalka anfac media. Waa habeennimo ay jumca soo gelayso, taariikhduna waa 12-ka bisha tobnaad 2021. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo hadduu alla idmana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Duqeymo xooggan ayaa weli ka soconaya gobolka Tigreega, magaalada Maqale ayaana mar kale duqeymo daran ay ka socdaan gudaheeda, iyadoo Maraykanka iyo beesha caalamku qayladhaan aad u xooggan ay ka soo saartay duqeymahaasi. Xogaga Tigreega ee TDF ayaa waxay sheegeen in dagaalada ka socda gobollada canfarta iyo koonfurta gobolka Wallo in horumar ay ka sameeyeen, iyo faahfaahin ku aadan dagaaladaasi guusha ay ka sheegteen TPLF. Dhinaca iyo Soomaaliyana, wararka aynu ka helayno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku biiray kulamada ka socda Villa Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in isfaham la gaadhay. Roble iyo Farmaajana hadda kadib ay wada shaqayn doonaan. Dhinaca kale, saddex guuldarro ayaa la sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay la kulantay, maxay kala yihiin? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Dagaallo aad u xooggan iyo duqeymo ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, deegaanada canfarta iyo axmarada, iyo weliba gobolka Tigreega oo isagana duqeymo aad u daran ay ka sameynayaan diyaaradaha dagaalka ee militari ee dalka Itoobiya. Dagaallo aad u xooggan oo kasii daray ayaa ka soconaya koonfurta gobolka Wallo, gobolka canfarta, iyo deegaano badan oo ka mid a gobolladaasi. Wararka ayaana sheegaya in dagaalaan waxba laysku reeban oo foolka fool ay dhinacyadu jilibka isugu dhigeen, iyadoo xoogaga Tigreega ay guulo ka sheegteen. Ciidamada TPLF ayaa dagaalka ka socda gobolka canfarta iyo koonfurta gobolka Wallo guulo ka sheegtay, iyagoo sheegay in deegaamo muhiima ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo xulufadooda. Ciidamada Tigreega ayaa waxay sheegeen in askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku qaqabteen dagaalada hadda ka socda halkaasi, iyo ilaa iyo dagaaladii shalayto dhacay waxa ayna sheegeen in horumar ballaaran ay sameeyeen ciidamadooda. Koonfurta Wallo dagaalka ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in laysla galo caasimadda koonfurta Wallo ee Dasia iyo weliba magaalada weyn ee Koboljo. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen in duqeymaha iyo ciidamada lugtuba ay guul muhiima ka gaadheen dagaalka ka socda canfar iyo axmarada. Waa sidaa dowladdu ay sheegtay. Dagaaladani ayaa ilaa iyo hadda socda, colaada ayaana sii xumaanaysa marba marka ka dambaysa. Dhinacyada guul ayay kala sheeganayaan, balse xoogaga Tigreega, magaalooyin iyo deegaano muhiima inay ka qabsadeen ayaynu wararka ku helaynaa ciidamada dowladda. Awooddii ugu dambaysay ayay Tigreegu adeegsanayaan iyaga oo in dagaalada waqooyiga deegaanada canfarta iyo axmarada ay jawaab uga dhigaan duqeymaha ka soconaya magaalada Maqala, isla markaasina ay horay u qabsadaan magaalooyinka waaweyn si dowladda ay u argagaxgeliyaan, ayna gaadhaan magaalada Bahradhaar ee caasimadda deegaanka axmarada iyo magaalada Samaare ee deegaanka canfarta iyaduna caasimadda u ah. Waxayna doonayaan in ay jeediyaan dowladda duqeymaha ay ka wado gobolka Tigreega in ay fursad uga dhigaan ayna si weyn xaggan saameyn uga yeeshaan si isbeddel ugu imaado duqeymaha ka soconaya magaalada Maqala iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi ka midka ah. Gobolka Tigreega weli duqeymo aad u daran ayaa ka soconaya. Duqeymo culus oo dhanka cirka ah ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday caasimadda gobolka Tigreega ee Maqala, oo ilaa iyo shalayto ay duqeymuhu ay ka socdeen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa maalintii labaad oo xidhiidha duqeyn waxa ay ka fulinayaan magaalada Maqala. Ilaa wareedyo ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay ku soo warramayaan in duqeynta ay ka dhacday maanta xaafadaha kore ee magaalada Maqala, waxaana la sheegayaa in duqeymo aad u daran halkaasi ilaa shalayto ay ka dhaceen, iyadoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedintaba ay ka dhasheen duqeymaha xooggan ee ka soconaya gobolka Tigreega. Dowladda ayaa sheegtay in deegaanna ay ku tuhunsan tahay in hub uu ugu jiro xoogaga Tigreega in duqeymaha ay si gaara ula beegsanayso, xataa deegaanadaasi waxaa ka mid a gobollada canfarta iyo axmarada. Dhul buuraley ayaa shaki laga qabaa in ay ku jiraan hub ay Tigreegu ku aasteen, waxaana la doonayaa in hubkaasi la burburayo. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in bartilmaameed saxan oo ay la sirdoon ay ka heleen ay ku saraysan tahay duqeyntooda, isla markaasina aysan ahayn duqeyn la iska garaacayo meel walba. Waxayna sheegtay dowladdu in bartilmaameedkoodu uusan ahayn dadka shacabka ah, balse laga yaaba in wax uu ka qaldami karo. Laakiin 800 iyo ka badan dowladdu bartilmaameedyada ay ugu talagashay wax ku dhacayaan, taasi oo ay ku naafiyeen xoogaga Tigreega. Waa sida afhayeen dowladda u hadlo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay khasaaraha ka dhashay
dhashay ilaa iyo hadda lama faahfaahinin duqeymaha xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Maqala, laakiin waxaa loo badinayaa in khasaare aad u xooggan uu ka dhashay. Reer galbeedka Mareykanka ugu horreeya ayaa warar isdaba jooga ilaa iyo shalayta soo saaraya dadka iyo ama ururada iyo sidoo kale dowladaha soo saaraya wararkana waxaa ka mid a qaramada midoobay, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay kasii dartay iyadoo Mareykanku uu sheegay inay dhammaanba calaaqaadkii dowladda Abiy Axmed uu la lahaa uu joojiyey ilaa iyo inta dowladdu ay ka joojinayso duqeymaha ay sheegtay Mareykanku inay lagu sameynayo dad shacaba oo aan waxba galabsanin oo ku nool gobolka Tigreega, waa sida lagu yidhi warka uu Mareykanku soo saaray. Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay sheegeen in aan la aqbali karin duqeymaha xooggan ee lagu bartilmaameedsanayo dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Tigreega oo magaalada caasimadda ay ugu horeyso, waxayna ugu baaqeen dowladda inay si degdeg oo shuruud la'aan ay u joojiso duqeymahaasi. Qaramada midoobay ayaa iyaduna war ay ka soo saartay duqeymaha, waxay ku tidhi waa in si dhaqso ah loo joojiyo duqeymaha, sidoo kalena la joojiyo dagaalada ka soconaya gobollada canfarta iyo axmaarada. Waxay dhibaato xooggan soo gaadhay dadka shacabka ah, dadkii horey u dhibaataysnaa ayaan waxba la gaarsiinin oo meel marina oo loo mariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin lala yahay, haddana in kuwo kale lasii dhibaateeyo wax la aqbali kara ma ah, ayaa lagu yidhi war ay soo saartay qaramada midoobay oo ay uga hadlaysay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi. intaasi daawadayaal, haddii aynu dhinaca Itoobiya ku dhaafno, dhinaca Soomaaliyana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble war haddana soo gaadhay ayaa sheegaya inuu ku biiray kulamada ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaanna meesha looga arrimiyo dalka ee filla Soomaaliya. Waxaa gordhoweyta ku biiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wadahadallada filla Soomaaliya uga socday madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka amniga iyo agaasimaha ku meelgaarka ah ee hay-adda NISA. Sida aynu xogaha ku helayno kulamadani oo u dhexe sida aynu xogaha ku helayno kulamadani oo u dhexdhexaadiye ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo xubno kale, ayaa waxaa si isfaham hor u dhaca looga gaadhay waxyaabihii ay isku hayeen mas-uuliyiinta Farmaajo iyo Rooble, waxayna arrinta ugu weyn isugu soo biyashubatay xalka NISA oo ahayd meeshii ay ka bilaabatay xisada u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen inay wadahadallada intooda badan diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa dooda ka dhalatay magacaabista wasiirka cusub ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kale sarreysa suurtagalnimada ilaa iyo caawa lagu soo afjarayo ismaandhaafkii siyaasadeed ee dhex yaalay labada nin ee ugu sarreeya dalka, sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah oo ka agdhow kulankaasi, waxayna labada dhinac muujinayaan isu soo dhowaasho aad u qurux badan. Waa markii ugu horreysay oo si foolka fool ah isku horfadhiistaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. dhinaca kalena dowladda dalka Kenya uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayay dadkiisu waxay sheegayaan inay saddex qodob oo muhiima dowladda ay ku guuldaraysatay intii Uhuru uu hogaaminhayay. go'aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee kiiska badda waxa uu ahaa xukunkii saddexaad ee ay maxkamadi ku dhawaaqdo oo niyadjab ku noqday dowladda uu hogaaminhayo madaxweyne Uhuru Kenyatta, sida uu qoray wargeyska Standard ee ka midka ah warbaahinta ugu afka dheer ee dalka Kenya. hal isbuuc gudihiisa ayaa xukuumadda Kenyatta waxay guuldarro kala kulantay laba kiis oo waaweyn, kuwaas oo mid uu la xidhiidho arrimaha gudaha halka midka kalena uu ahaa dibadda. waxaa guuldarooyinkaasi ka mid ah iyaduna arrin kale oo dhowr bilood ka horayd. midda koowaad ee guuldarrada, haddii aanu midmid u soo qaadanno, waxay noqonaysaa sida ay sheegeen dacwadda badda, kiiskii ku saabsanaa muranka xadka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayay 12-kii bishan Oktoobar go'aan ay ka soo saareen garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya ayaa waxay ku gacansaydhe xukunka maxkamadda oo aagii lagu muransanaa dadankiisa u sharciyeysay dhinaca Soomaaliya ka hor inta uusan go'aankii ugu dambeeya uusan soo bixin. ayaa dowladda dalka Kenya waxay sheegtay in aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda, iyadoo doonaysay inay keeska dib loogu dhigo, balse maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa go'aankaasi ku gacansaydhay. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhankiisa xukunka maxkamadda ku tilmaamay guul u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadka Kenya ay si weyn u qaadaan dhigayeen in madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhameeyey go'aan uu soo dhaweeyey go'aanka maxkamaddu ay gaadhay. guuldarrada labaad ee dowladda Uhuru qabsatay ayaa waxaa la sheegay inay tahay diiwaangelinta shacabka Kenya. keeska labaad ee isla toddobaadkan gudihiisa ay dowladda Kenya caqabada kala kulantay waxa uu ahaa mid maxalli ah oo la xidhiidha mashruuc weyn oo dowladdu ay ku howlanayd waayihii u dambeeyey kharash aad u tiro badan iyo dhaqaale xad-dhaafana uu ku baxay. mashruucaasi oo sannado badan laga wardhowrayey ayaa waxba kama jiraan laga
soo qaaday kadib markii amar ka soo baxay maxkamadda sare lagu diiday in la sii wado gebi ahaantiisba sida uu tabiyey wargeyska Standard xukunka maxkamadda sare ee Kenya waxaa lagu sheegay in mashruucaasi oo ku aadanaa diiwaangelinta dadweynaha uu ka hor yimid xeerka kaydinta xogta rayidka mashruuca maxkamaddu sharci darrada ay ku tilmaantay ayaa dawladdu waxa ay ku bixisay kharash lacageed oo gaaraya 10 bilyan oo shilinka Kenyaanka una dhiganta 9 milyan oo dollar qodobka kale saddexaad ee dawladdu la sheegay inay ku guuldareysato iyaduna waa mashruuc lagu magacaabo BBI kani waxa uu ahaa mashruuc siyaasadeed oo horseedi karay isbeddel weyn oo lagu sameeyo hannaanka siyaasadeed ee Kenya iyo dastuurkeeda maamulka waddanka Kenya ayaa waxa ay u ololeynayeen inay wax laga beddelo dastuurkii la ansixiyay sanadkii 2010 si dawladda loogu yeelo waji kale siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah shacabka gobollada ayaa kasoo horjeeday say mashruucan barso waxa uu u muuqday mid dadaal badan iyo dhaqaale badan lagu bixiyay 20kii bishii August ayaa maxkamadda sare ee Kenya ay ku dhawaaqday xukun gabi ahaanba meesha ka saaray mashruuca lagu magacaabo BBI mashruucaasi ayaa waxa uu dhigayay in dalka Kenya laga dhigo awoodda ugu sareysa ra'iisul wasaare maadaama madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu hadda ka dhamaaday waqtigii sharciga uu qoray madaxweynaha uu ahaan karay kadib markii dastuurka la beddelana ra'iisul wasaare sidaas ku noqdo waxa talaabadaas ee garsoorayaasha maxkamadda racfaanka loo arkayay mid abarjab ku ah madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo markii hore miiska soo saaray hindisa sharciyadkaasi noocaasi ahaa sida uu xusay wargeysku dawladda Kenya ayaa hadda waxa ay u baahan tahay inay isbeddel ay ku sameeyso qorshayaasheeda si ay uga soo kabato culayska soo wajahay inkasta oo dad badan ay lama filaan ku noqotay guuldarrooyinka dhinaca sharciga ah ee isxigxigay ee ay wajahday dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha Uhuru Kenyatta warkeennina intaasi ayuu ku dhanyahay waxaynoo ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.